بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد الرحمن على وهلا. هل كان وسياسة دي بوجا كل مية لما كنت تطوير تمن إلا لما كنت يلبي لعتن وحكوا شيء قدر بمهمة ويكمل دهين لدرجة لكم سما صدق وقدر بعدي أدوين وحل جاري إمكى حل يقوله محلي هذا لا دجال لكم سماس أو بلامي ملحوينها تمرد السمال لأن مدرنا موسى بيح عبدي وحن آدي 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 وقرب تاجنا هاي ما أنت إلا لا دجال الله مو سماس قه وقذف فالد أه وحن سلينا هاي شعب كرير سمالي لأن ملي شو جنب ويكوت تاجر سيهين مدرنا ملحوينة إن مر للدبر صاروا أتليس إن هدام بقول كي بقول الدبر صار كرين إن بقول كي تدوات لي عشان الدبر شروه وأقول قرن كسمالي لأن سهيتي وأقول ضيع تخير سمالي لأن سهيتي ميسانية دا أينو هاي سنة السمالي لأن هاي سنة وامد وح فربنا فربنا وح كتر كريسا هدي اللي جاء إلى عليو شبابك أي كب وحسلان ضد كم ماي إن لنسي قهنتي دا قرنك مدح وينو كو قرب ستاقينا أنيقو إيو دمان أصحاب تايدا إيو دمان إنتا إلي مبداه وحنو دوان سمينا أرورك اللي إلاه دو أرورك اللي دقال لنكا كا أرورك كهورتاقا مصو ماسوغا ما هلا دقال لنكا واكا هورتاقا لدقال لنكو وحوي يان حلي قفكي وحي قدونا بعوناي وحي قدونا بسميي hanti inta loo san kareeyo loo saday qof marba hanti loo saday si lagu soo celiyo way adag tahay laakiin wax walba ka hortaga cudurka ka hortaga ayaa ka wanaagsan macnaha ka hortag baan anagu sameeynay ururka ka hortaga lunsiga hantida qaranka baa la yiraahdaa si voluntary xilal dooni mayno wax maxaa la yiraahdaa hanti aanu ku dalbanayno oreyno in ururkaas aan lacagna lagu siiyo ma ahan waxaanu si voluntary isugu kaashanay oo aanu maanta halka ka ballan qaadayna anigoo magacii ururkaas ku hadlayay intii ila mabda ahayd intii ila fikirka ahayd yarkaas soo dhaweysay in aanu ka hortageyno lunsiga hantida qaranka waxaan ka hortageynaa usiyo fara badan waxaan soo bandhigaynaa talaabo talaabo aan u soo bandhigaynaa si kasta oo la isugu dayo in hantida qaranka la lunsado wadooyinka loo maro maxaa la yidhaahdaa jidadka lagu sahashado lunsiga hantida qaranka waxaasoo dhan baanu si aqoomaysan oo cilmiyaysan oo evidence iyo cadaymale u soo bandhigi doonaa mudane madaxweyne anigu 4 bilood baan ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ee yurub qisadii ugu foosha xumayd ama iigu yaabka badnayd baa wasaaradda iga soo martay 4 bilood ma jirin miisaaniyad ama hanti wasaaraddu leedahay oo aan maamulay ama gacantayda soo gashay intaa waan hadlayay waxaan u tagay xafiis iyo shaqaale si mutadawacnimo ah voluntary ugu shaqeynaya qarankooda ayaan magaalada London ugu tagay 17 qof baa Yurub oo dhan ka shaqaalaysnaa miisaaniyad qaran baa ugu jirtay lacagtoodii waa la hakiyey markii la hakiyeen meesha imi ee aan xilkii la wareegay shaqaale bilaa mushahara xafiisyo kiradii lagu leeyahay ayaan u imid wasaaraddii oo markaa wasiirka cusub la wareegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaan xidhiidh fara badan la soo sameeyey wax badan oo qoraalaabaan soo qoray istooyinka ugu faraha badan ee aan la kulmay waxaa ka mid ahaa mudane madaxweyne markii aan warqada soo qoray ee warqada aan ku soo qoray anuu sidii procedure in maamul dowladeed mid Somaliland ah iyo mid dibadeedba la soo shaqeeyey baana wasaaradda marka ay noqoto public fund ama waxa la yiraahdo bulshada hantideedana Denmarkna waa kala soo shaqeeyey hay'adaha qaxootiga Ingiriiska waa kala shaqeeyey public fund wuxuu leeyahay procedures nidaam loo raaci leeyahay nidaam lagu ilaaliyo leeyahay wax aan rasiid iyo voucherkii uu ku baxay lahayn iyo cadeynteedina saduuq dawladeed kama soo baxo waxaan xisaab celin lahayno public fund ka ama hantida ummadda aana cid ku tagi fahmi jirto nidaamka dawliga ahna procedure buu leeyahay loo maro markii aanu imi wasaarad xafiiska TV-ga qaranka ee London oo muddo dhowr bilood ah bilaa mushahar ah warqad ayaan soo qoray warqadan waxaan raacay nidaamkii sharciga ahaa procedure-ka sharciga ah waxaan ku soo qoray
anigu waxaan ahaa agaasimo waaxeed waaxda tv-ga qaranka, agaasimaha waaxda tv-ga qaranka ee yurub aan ahaa. waxaa aniga iyo wasiirka noo dhexeeya jaranjarooyin. marka koowaad maareeyaha tv-ga qarankaan aanu hoostegayay, marka labaadna agaasimaha guud ayaan hoostegayay, marka saddexaadna wasiir ku-xigeenka, marka afraadna wasiirkaan isgaadhayna maadaama agaasimo waaxeed ahaa. waxaan ku qoray warqadda ku maareeyaha tv-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, og agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda warfaafinta, og agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, og wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland. intaasoo dhan waxay ahayd, laakiin warqaddeedu waxay si toosa ugu socotay maareeyaha tv-ga qaranka oo aniga si toosa aan u arkayay inuu yahay waddadii aan u marayay wasiirka. warqadda waxaan qoray 7 Februari 2018 iyadoo xilligaa 3 bilood may 4 bilood ay shaqaalaha tv-ga qaranka ee yurub bilaa mushaharihiin xafiis kiradii lagu leeyahay ay dhex fadhiyaan, anaa aan ku magacaabanahay wasaaradda agaasimaha tv-ga qaranka ee yurub. warqaddaasi markay wasaaradda gaadhay waxay la soo xidhiidhay agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka. wuxuu igu yidhi inaad ku qorto ku maareeyaha tv-ga qaranka may ahayn, mana khusayso xisaabaadka tv-ga qaranka ee yurub, agaasimaha maareeyaha tv-ga qaranka ma xusayso. xilligaa wuxuu ahaa khadraca kule, anagu khadraca kule, saaxiibtii nagama dhexayn, walaaltinima nagama dhexayn, gesi gaari nagama dhexayn, laakiin brosiijar dowladda raacay. warqaddaasi waxay kaliftay in xilkiina la yidhahdo waa lagaa tiriyo adigu niyo si khaldan baad u shaqaynaysaa. mushaharooyinkii shaqaalaha ee 4 bilood la sugayeyna lagu shubo akoon private ah oo aan in badan ka sheegay. kadib markii intaasi dhacday, isla anagoo weli xilkii haya, waxaan warqadu qoray markii laygu yidhi 4 bilood oo mushahara cabdiraxmaan xilkiina waa lagaa wareejiyey, 4 bilood mushaharka ahaydna dee nin noo dhiga jilicsan baanu akoonkiisi ku shubnay. almuhim saas u ekeed, lama yaabin aan waxaasoo dhan lama yaabin, laakiin nidaamka dowliga ah sida loo khaldayo, sida loo jecel yahay maxaa la yidhahdaa lunsiga hantida ummadda, sida qofka ka hadla laysaga fogeynayo, arrinkaasi aad iyo aad buu la yaab fara badan igu sameeyey. xilkii waan wareejiyey, danahayga gaarkeedna waan qabsaday. waxaan la yaabay oo mar kale soo martay warqadda xilalka, warqadda aan ku wareejinay mas-uuliyadda waxaa ku qornayd uma hayno dhaqaale tv-ga qaranka ee dibadda, sidaa darteed waan kala diraynaa shaqaalihii. isla markaa waxaan la yaab igu noqotay markaan haddana miisaaniyaddii ku arkay 2018 oo halkan ku qoran 2018 miisaaniyaddii ku qoran haddana lagu dalbaday kharashaadkii xafiiska xafiisyada dibadda. hadda shaqaalihii waa la kala diray. waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd qisooyinkay la yaab kale ee aan kala kulmay muddadaa yara gaaba wasaaradda warfaafinta. waxaan sameeyey dabagal miisaaniyadda markii la ansixinayay 2018 waxaan tegey xafiiska maxaa la yidhahdaa u qaabilsan baarlamanka, guddiga baarlamanka dhaqaalaha u qaabilsan u tegey. waxaan ku yidhi shaqaalahan iyo xafiisyadan dibadda waa la xidhay, hal qof oo shaqaala baa ku hadhay, hal xafiis oo maxaa la yidhahdaa 500 oo baan gushii kiradiistahna wuu ku hadhay. dee waxay xaqa intaas meesha ku hadhay xaq u leeyihiin ha loo diro shaqaalahan la kala diray ee mushaharkoodii weli miisaaniyadda ku jirana, dee qaranka in loo badbaadiya markii hore loogu sheegay, dee ha loo badbaadiya. guddiga dhaqaalaha waxay ugu yihiin waraaqaha koobigooda halkaa dhiga, dabeetana iska tag. waxaa la ii diray xafiiska oo laygu yidhi iyagana koobigii xafiiska agaasimaha miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda waan tegey, isna sidaas leeg baan ugu sheegay waxaan ku warday ummadda waxeed ha loo badbaadiyay, ila waayay anagu kamanayo meeshii dadkan.